السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال ميل كاستاه او اد دوني دا كتشوكتان كسر وادا عياريه ايو واركي قدن بيي ايه بنونيغا انغو ايجي دونا واربحنا واوين او كسابسان كامل داريغا عجوز تيو عاو الله ترحيري يروب ليغا ايدو كله ويان يو بارشلونا ومالينكا وحان ايجي دونا كبير كي ميسي وعدريي ستين واركاغا هايو ايو مادريد خود ليدا او هابين كلو كلا بحاي هابين gul darada way badnaade nimankii weynana waa laga yaabsanay saaxiib yar subscribe ka noo saaro ku channel ku xusal kurgu jiray share ta iyo like ta iska dirna saaxiib kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaaraha war saaxiib yar waxaan idin leeyahay soo dhawaado bal ciyaaruhu baan un kabta iyo karinta ka dhigaynaayo habeen ku wuxuu ahaa habeen weyn oo tartankii weynaa ee jamliigu la ciyaaray runtii ciyaaruna aad bay u xiiso badnaayeen runtii iyadoo laga soo calaamadeeyay ciyaaro qaraacan leh oo tiimi waaweyn ay already ciyaaruhu ka hareen habeenku ciyaaruhu aad u kala xiisa badnaayeen oo habeen wuxuu ahaa tartanku dhagaweynuhu uu aad u cimaamadnaa buu ahaa iyadoo guud ahaan ciyaarihii soo gabagoobay laga soo calaamadeeyay natiijooyin qaraacan leh ya sida Juventus oo la garaacay Chelsea habeen goor hore adkaatay Milan oo 4 gool ku adkaatay Real oo laga badiyay Paris Germany oo 7 gool ku adkaatay runtii ya natiijooyinku sida kaaba yahayeen laakiin haddana mid mid u dul isagna ciyaaraha waxaan arkay nimankii City iyo Borussia Dortmund la ciyaaray waana la kala bixiyay kulankii wuxuu ku soo gowgowey ever ever laakiin City wuxuu iska khasaareysay darba jasa rigoor ah wadna ogta City in rigooraha ku fiicneen qoliyaha haddii wuxuu ku dhibaateysiin jibiil ku guuleystaan ay ku dhibaateysiin lacal xataa hadii kooxda carabta ay finalka jibiil ku gaaraan xataa yar rigoor u dhalnaa City waxay ku dhibantahay waqti dheer tan igoo dhan markuu yimaaday penaltiga ya penaltiga penaltiga rigooruhu wariyaha ciday haddii caawo jabliig waxa taa finalkiisa idinka ku qaylay jabliig baan rabinaa jabliig baan ku haynay carabay haddii taa finalka tagnay xataa rigoor kuma qaadi kartid jabliig in rigoor wax idin dhalay ma qabtiin be maaris ba haddana habeen ku qaad horta maaris ninkii riyaado rigoor dambe yaan isku akistaagin waa ninka kiri ka war haduu qaadanay baashis leedahay waa laga qabanaa maaris waa dii waa ninka kiri aad aaminaysa ka war haduu rigooraas qaato in laga badbaadinayo marka ninkaas waa daali rigooran uu ku daalay suu tuuray oo ku guuldareysanay baashis iska wareejiyo maaris fiiri xil ciyaareedkan labadii ciyaar la soo dhaafay jabliigu Man City yar goor khasaarnaa mid qana isaga isla maarisa ka khasaarinay Copenhagen uu ku khasaariyay Dortmund uu ku khasaariyay marka yaani labadii rigoor ugu dambeeyay maarisa jabliigu u tuuray labada koob uu ku khasaariyay marka ninkan sidiisa baahashaas iska wareejiyo mid kale sababtan ku leeyahay rigoor kuma qaadi kartaa jabliigu waa iyagan ku dhibaataysa jabliigu hadii xataa final marka la gaaran xataa baahashu tagto penaltiyo kuma adkaan karayaan sababtoo ah tan iyo lagu tuuray xisbitooda Man City waxay khasaarisay 25 rigoor tartamada dhan taasoo ka badan koox kasta oo Premier League yaani waa kooxda ugu liidata Premier League ka ciyaarta ee penaltiga ugu xun weeyaan 25 penalty kooxda ugu badan Premier League ka ciyaarta weeyaan ee rigooraha qaar saarisay tan iyo lagu tuuray xisbitooda marka Guardiola ha u tashto jamliigu dhinacyo kasta lagu tashtaa wareeg 16 ka la galay goor ugu gudbin ayaga habeen soo baxay goor raba yahayd ya halan asuu ku xisuuray kor imaad gool kama dhalin waa sala bedelay goor raba waa ilaashanay ninka kaay lagu xalay Guardiola wiilashan wareeg 16 ka loo socda xaalad kasta iman kartay nimanka iska adkay oo baasha bar xilli Bellingham uu gaari waayay rekordkii ninka halan ahaa halan baa ahaa ciyaartoo kaliya daayir taariikhda jamliigu 5 ciyaar isku xigtay jamliigu gool ka dhaliyay Bellingham 4 ciyaar oo midda sameeyay haduu City ka dhal lahaa uu gaari la rekordkaayo weyn u noqon rutiyo taa waa taa marka City waa lagu dhigay habeenka oo barbaraha way gashay laakiin uu already goor ray soo baxeen warnimankii bii shiba 7 gool ku adkaaday habeenka iyadoo 3-4 waa labadeen isagu la socday Messi saddexdeen inba ay habeenku shabaqi ya ku kor fafardhiyeen goolal iyadoo Messi 2 u dhaliyay Mbappe uu 2 dhaliyay Neymar uu hal ku tuurtay Soler xataa waa dhaliyay gool oo Messi caawiyay Messi habeenku wuxuu ku dhameystay 2 gool oo uu dhaliyay iyo hal caawin qaybtii koowaadba ya Messi habeenku wuxuu ku soo gabagabeeyay isagoo 2 gool dhaliyay oo hadda 2 gool kale caawiyay kii soo raxtay isaga mar dambe dhiibay runtii marka habeenku Messi inaba caadi maan u hayn marka Messi wuxuu la hadlayaa nimanka isagu ka shakiyay ya oo yiri Messi xafladii Ballon d'Or-ku waa laga reebay iska dhaaf xafladde waxa laga reebay Messi inuu qayb ka ahayn xilli ciyaareedkan sodon kan in u tartamay Ballon d'Or-ka xataa Messi waa laga reebay taasoo kabiir ku caraysiisay hadaba 135 daqiiqo kadib oo Messi ciyaaray kadib xafladii Ballon d'Or ya oo isagu laga tagay kabi ahaan xataa sodonkii nin tartamay aan lagu darin xitaa oo markii uu rasmi ahaa yahay mid ku dhacdo ya wixii markaa ka dambeeyay Messi 3 gool ayuu dhaliyay runtii wuxuuna caawiyay 4 gool marka odagu aad buu khatar badnaaday wuxuu la hadlay wuxuu leeyahay waad marada igarideen buu leeyahay runtii umaan u qalmid aad igu sameysan ya kii kale xataa 20-aad bii gelin isagoon xataa hal cod helin Ronaldo Messi imigu markuu wuxuu haystaa xil ciyaareedka 10 gool ayuu haystaa tartamada dhan 10 iyo
تضويح العيار اسكو حيقا ايو ميسي وحو لان لايا تبان قول اي كبادن ترتمو دورن مارك انا بعادي ما احنا كبيركا يدو خدا نيكا لرادو ميسي و نيمار اسكا عاونيان قول بادن وايه ميسي انتو جميوكو عيار ايو وحي شئ تبان قول اسكا عاونيان لودو دو انيستا وحي اسكا عاونيان تبان لوا قول سواريس وحي اسكا عاونيان كو تبان قول نيمار iyo Dani Alves iska caawiyeen 10 gool marka waa kaayo tan 2004 markuu Messi safti ciyaartii ugu horeysay Champions League Messi waa ninka ka dhaliyay Champions League goolasha ugu badan banaanka taasoo ka badan ciyaartii kasta ya tartankan waxa uu dhaliyay 23 gool taasoo ka badan hal gool xitaa Cristiano Ronaldo marka adigu banaanka ayuu saaruqiisa ka tooganaya waliba isaga igag bunin jiraad xil ciyaareedkan waa labada nin ee ku lug leh 10 gool oo caadi ka badan 10 gool ka badan caawiyay gagbanin kale raado 12 gool ayuu dhaliyay 10 buu caawiyay Messi 10 gool ayuu dhaliyay 12 buu caawiyay waa labada nin ee xil ciyaareedkan caawin badan haysta gool badan haysta Mbappe Messi iyo Neymar ayaana ciyaartii ugu dambeysay ee September markaa way la ciyaarayeen shabaq wada gaaray habeenkuna qaybti kood way shabaq wada gaareen runtii marka taa waa taa xilli saddexda nin ee wada ciyaaraya iminku ay yaani dhalinayaan ya 9 iyo 18 gool ugu dambeeyay ay BSH dhalisaba ya oo ay tabiyo ka dhaliyaan iyagu baa dhalay marka waan arki doonaa kulayn imankan si rooyihiin markii wareega 16 la gaaro kooxo kala reebay iyaga ya wareega isku xishooda niman weyn baa tihiin oo lagu soo lacag beelay baa tiim mushaarad badan bad carabtan ka xabsanaysan haddana wareega 16 ka jabluga hadii la gaaro iyagu waa zero kooxo wala jabluga laga soo reebaya magacoodu wuxuu taray malaha iyo caanimadooda iyo sheekshiigooda wax ma taray grupka jabluga way sidoo u wacdarayaan marka habeenka Messi Cumadiis waa la haysa waayo kabiirka sanadkan aad ii aad buu khatar badan maalad wuxuu yiri aamina muddo kadib ayaan banooni ku raaxaysanayaa warbicnaha yacni banigii ugu fiican waad arki doontaa war maalowid taa waa taa Chelsea ayna habeenka soo baxday oo u soo gudubtay maxaaradaaye Champions League wareega 16-ka iyadoo Bouter iyo Moutinho Mason Mount ay ku dabaaldegeen goolku fantastic u dhaliyay ciyaartoy Kai Havertz ee Chelsea guusha ay ku qaadatay 2 gool iyo gool ayay habeenku ku adkaatay nimanka Chelsea marka Chelsea waxay sidoo ku xaqiijisay booskooda ciyaaraha Yurub ee UEFA Champions League bay ku xaqiijisteen wareega 16-ka Chelsea hal dhibcood bay ka heshay labadii ciyaar ugu horeeyay Champions League ciyaareedkan laakiin kadib matoorkooda waa kacay waxa ay badinayeen saddexdii ciyaarood la soo dhaafay iyagoo booskooda wareega 16-kana sidaa ku xaqiijisteen marka Chelsea waxa weeyaan inaba caadi maah nimanka si kastaba blue ha u kufkufto ha u wareersanaato laakiin Chelsea waa niman laga cabsado ya Bouter waa tababarihii ugu horeeyay kooxda Chelsea ee unbeaten ahaada 4 ciyaar ugu horeeyay kooxda Chelsea Champions League tan iyo 2002 waxa saasan horno uu Chelsea ugu sameeyay Roberto Di Matteo markaas maxaa dhacay Champions League sanad Chelsea qaaday haddana sidoo kale marka la sameynaya yaani markii tababar ku cusub kooxda Chelsea uu sidaa sameeyo Di Matteo lagu tuna sidaa sameeyay oo 4 ciyaar ciyaar ugu horeeyay Chelsea Champions League aan laga badin all the way koobku waa qaaday kanna sidaa ayaa la filayay mar sanadka Chelsea koobku ay qaadayo marka mar macallin Chelsea uu sidaa sameeyo waa la yaqaan blue bahalka u socota iyadoo Bouter uu yahay macallinkii labaad Ingiriis ah oo aanan guuldare ka soo gaarin 9 ciyaar ugu horeeyay ee isagoo tababar kooxda Chelsea tan iyo 1906 uu sidaa sameeyay William Lewis marka waa kaayo isagoo bariyahan aan guuldare qaadan 16 gool bay kooxdiisu dhaliyay 4 ay dhalisay 4 baa laga dhaliyay Sanchez bay shabaqooda ilaa shteen iyadoo wali aan Chelsea laga badin aan beejin tahay 3 ku ciyaarood markii Jalabo uu ku soo bilowday ciyaarta safka hore wareer Jalabo la kari laayay xilli sidoo kale xataa Chelsea ay wadato aan beejin 39 ciyaarood oo Champions League iyagu ay gool ku hormaraan kulan ay Chelsea Champions League gool ku hormartay marna ma dhicin blue laga badiyo marka 39 ciyaar buu korka marayaayo kulan ay blue ay gool ku hormareysoo aan laga badinin iyadoo Kovacic uu noqday ciyaartoygii labaad ee shantiisi ugu horeysay ya shantii gool ugu horeysay Champions League uu ka dhaliyay ku kala dhaliyay macallimiin kala duwan waxa yaani hor u sameeyay sida ka Madrid hadaba ninkan shantiisi gool ugu horeeyay Champions League ninkan ka dhaliyay ya waxa uu waxa tababar u soo ahaa 5 tababar oo kala duwan ninka la yiraahdo Jorginho Benitez Zidane Lampard Bouter Luke Bouter hoos u sameeyay Redknapp Mourinho Ancelotti Benitez iyo Zidane marka Chelsea waa ka banaan ku soo dhacdayo war Chelsea isku diyaariyay Chelsea taariikhdu waxay leedahay geetiga qaadi jiray markay xaaladu sida tahay warrimankii Madrid baa laga badiyay habeenka waa la garaacay nimankii Tim Werner ka tirsanaa ee RB Leipzig baa garaacay iyadoo goolasha ku wanaay dhaliyeen Madrid Junior iyo Rodrigo laakiin Ngunku in kara in kun Chelsea ay raadinaysay Werner iyo Gavardiol Chelsea ay raadinaysay goolash la runtiyo warayno ka soo isgadeen habeenka Chelsea aad ugu waalan doonta ya iyadoo Madrid la soo afjaray 20 ciyaarood aan beaten ay ahaayeen waxa ku dhacday guuldarada ugu horeysay tan iyo waxa ku dhacday May 8-deedii ku dhacday Madrid habeenku waa lagu kala baxayo ya guuldarada qaraarkii baa la tusiyay 20 kulan wadiya oo aan beaten ahaayeen ayaa nimanka la soo afjarayo oo ya
وانا قول درد قوريس العيارات كان ريال مدريد قبيهان بسو قارتا ماركا عدي والوغو كلا تغيرونتي واروحا هابين عيل اي حنون بدنا عجوستي ان لغا رهويتش بليوغو يعني واني موا وين يا يورو بليوغو بين هابين كوه ويدين او يعني يوفنتوس ايا اسو بيح ويسي بليوغو ماركي قوه ريسي تن ايو سنة دي لابا كن ايو تواني زداع دي يوفنتوس والا غراع ايو بنفيكا ايا هابين كو غراع دي مردن بين نفس جلين لكن وقو دن بينتي وحا لوغو قاد كادي افر قولي سدح خيبتي كو ود عجوستو سدح قول با لغولها ماركا بي كين ايو ميلك ايو مكيني قول لي مادين هيا شي عجوستو افر اي سدح ايا لغولها دي شابليوغو نسي دابي قوارين ماركا وحا لي بارشلونة ذيك اللي واي هذا بارش واحق عانتي دكو جير مبا حنبا برشلون واحد عنتي يو كوتشر ما بحبه هدي إنتر أي عيار تيجي جرب بعد كات حتى كونك برمجن إيه برشلون هدي بكسو قري لما داون دونا بام حلقة داون يا ومركها إنتر هدي بدسو أي بسلاكو هتي برشلونة مركها بينكو يوفنتوس بقال بترنتي سعدا حيجنا وحال البقى يا إن أدليتك إيو برشلون يكو حق لكون صورة عن حتى يوفنتوس إن سدح قول لقدر لي خيبتك هوات ومركي جوه ريسي هيستري كشمليجو سدان أي كود عيسو نمكها marka waa ka ayu xil isku xataan arkay caawa xidig ugu fiican garoonka loo doortay ciyaartii Sevilla ay ciyaareysay waxana isku elkeron uu mataqana uu dhaliyay goolka ugu horeeyay kooxda Sevilla 15 ciyaar uu ciyaaray waana goolka ugu horeeyay jamiil ka dhalanayo tan iyo 2020kii marka Real Madrid ay la ciyaareysay kooxda Man City 2020kii mid kale Jarut ayaa habeenka sano gool li Milan gool raaxo laba gaartay runtii oo AC Milan wax weeyaan habeenku yana way isadkeysay guusha muhiim bay u heedo Dynamo Zagreb Zagreb Dynamo bay garaaceen Gabia Liao Jarut iyo gool on gool bay Milan ku adkaatay iyadoo sagaal ciyaariyahan ay uu Jarut ku beereeyo 20 gool jamii ku haysta sida NLK Bale Jesus Fabregas Rebrov Simeone wa Marco Fernando Torres Lore Sani iyo Oliver Jaru waa ragga ugu yaraan jamiyuhu ka haysta ya 20 gool jamiyuhu ka haysta weeyaan marka Milan habeenku way imaadatay iyo Matteo Gabbi uu noqday ciyaariyahankii labaad ugu daayara ee difaac ah oo Milan jamiyuhu gool ugu dhaliyay tan iyo Christian Banucci 1993 markaasna ka dhaliyay kooxda Porto ilaa ninka Matteo Gabbi wuxuu ku jiraa 23 sano iyo 4 maalmood ayuu jiraayo marka taa wataa wararka uu weeyay ciyaar wuxuu yahay Darwin Nunes iyo Ibrahim Kanot ayaa Liverpool tobarkeed ku soo laabtay ciyaarta Champions League Liverpool ciyaari doonta habeenka ay isla ciyaareyso laakiin still waxaa la sheegay inaanu Thiago Alcantara ciyaarta ciyaari doonin kaasoo sheegay ciyaarta Nottingham Forest inuu dhaawac ku maqnaan doono ayaa la filayaa taasoo ka dhigtay Liverpool liiskeeda dhaawac inuu sii kordhay iminku liiskan dhaawac baa ka dhacay Liverpool sanadkan dhaawac meel u dhimaaray bal fiiri jawaan ciyaarta uga cusbitaalka ka jiifa Naby Keita Ibrahim Kanot Joel Matip ya walo Ibrahim hadda tobar ku soo laabtay ya Kanot isaga duu soo laabanayay Joel Matip Nunes Khudisu Jota Arthur Mella Alcantara Diaz marka hadu xalay labada nin ayaa hadda ka soo kacay Darwin iyo Kanota soo kacay intan kale isbitaalka jiifan marka Liverpool balaay haysta xilli Juventus ay hartay tababaraha kooxda Barca wuxuu leeyahay caawa si kastaba waxa rumayn in Bayern Munich ka aad guusana ayuu leeyahay hadii Bayern Munich ka aad guusanaysay idinka haray jabligu waxaan kama tareysan moqtay yaa waxay leeyeen ciyaartan waxay leeyeen waa ciyaar Arsia anaga iyo Barca iyo Roberto Lewandowski uu leeyahay Xavi Hernandez wal iyo Bayern Munich RC Bayern Munich iga saarno ayaanta waxay lahayn hadaan Barca aran waxay yiraahdeen waan garaaci doonaa yiraahdeen oo toosan Euro League toos u aadin waan fudaynayna arinta Barcelona Euro League gormay aadi saasas waxa soo fudaynayna yiraahdeen sidoo hore yaani waan fudayn waxay ka wadaan maalin kale Barca uu sugeen Euro League inay aadi doonto habeen dhamaan u qoweyn caawin u qoweyn inay tagin direyna xilli Barca ay tagin anigu waan ka arsan inaan kuwa kaayo laakiin waad ogtahay waayidii ugu dambeeyay dhan Barcelona baa iska saarna marka ciyaartoygu baa waxay leeyeen Lewandowski waa inay rulay u dirnaa inay asaga naga tagay ha u dulqaato xilli Xavi Barca wacad ku mareen in ayna ay ka arsan doonaan kuwa kan war saaxiib yaal nabadgelyo.